saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isguduwaha gobolka Soole ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland oo soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka gobonimo ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku socota dhammaan laamaha amaanka ee gobolka Sool, ku socota dhammaan culimada gobolka Sool, og taliyaha qaybta gobolka Sool, og maayirka degmada Laascaanood, og bara saabka gobolka Sool, og agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, og wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ujeeddo: joojinta furitaanka cilaajada cusub ee gobolka Sool, iyadoo la tixraacayo baaqyada culimada dalka ee ku saabsan qaabka cilaajadu hadda u shaqeeya, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoo laga hortagayo dhibaato ka dhalan karta qaabka loo daweynayo bukaanka iyo dawada la siinayo, waxay wasaaraddu wadatashi la samaysay culimada gobolka Sool, maayirka degmada, la taliyaha qaybta, iyo bara saabka gobolka. Waxaan isla qaateen arrimahan hoose: kow, in la joojiyo dhammaan furitaanka cilaajada cusub laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 12 bisha 10-aad 2020; laba, in dhammaan cilaajadii hore uu furnaa la kormeeri doono lana eegayo qaabka ay wax u daaweeyaan iyo dawooyinka ay bukaanka siiyaan; saddex, in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono ciddii furtay cilaaj dambe. Waxaa laamaha ammaanka la farayaa inay tallaabo ka qaadaan ciddii jabisa ama furata noocu doono ha ahaadee. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexinaya isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, Cabdullaahi Maxamuud Axmed, Maxamed Muuse Cabdullaahi, Maxamed Sheesto, Gobonimo TV, Hargeysa.